israel inaan joogayna ilaahay baa yaqaana aniga qorshahaygu waxa weeyaan inaan cadaalad sameeyo intii aan karo aniga qorshahayga koobaad ee balaankayga koobaad waxa weeyaan intii aan karo inaan cadaalad sameeyo waxaas leh bal ciidanka booliisku ha arko meel la higsanaya inay jirto oo ragu ku tartamo adagada marka anigu waxaan idiin samaynayaa maadaama aan isleeyay cadaalad sameeyo ilaahay baa cadaalada sameeye maadaama aan isleeyay boolisku reform ha isbedelo oo macaa madaxweynaha isla ognay boolisku inuu isbedelo oo boolis sharaf leh oo dadku ka dambeeyo oo iyaguna dadka ka dambeeya oo dadka la saaxiiba oo dadku ka iska baydho qofkaa sharci inuu ku qabanayo la barto weliba waxaa iminka jirta saddex wax ciidamada strategy balaan waxa shan sannadood aanu qornay iminka waanu wadnaa oo doonna marka dambe inuu madaxweynuhu kasoo qayb galo waxaa ka mid ah in ciidanka booliisku oo dhan 20 cisho qolwalba gobolkeeda wax la yidhaahdo human right training wax la yidhaahdo oo sida bal dadka loola dhaqmo booliisku loola dhaqmo lagu barayo booliisku waa saaxiibka dadweynaha booliisku waa adeegaha dadweynaha soomaa ya taa horta berin il fahmo qofka sharciga ku qabo ku adkee laakiin insaan ahaan iyo islaam ahaanba wuxuu kuu leeyahay hagaaji waa inuu qofku markaa fahmaa inay cadaaladii halkan tahay doonna saraakiil yaryar inaanu soo saarno oo imika in dhalinyaro saa ubooy waana khasab taas waynu dabargoyna haddii kale sida dadkeen ummadda caalamkeen nahay xilka u weyna ay saareen waa inay rag dhalinyarii soo baxaan oo ciidamada xukuma oo shaqeeya oo qaranka bedela waanu wadnaa waa istraatiji balaanka ku jirta isla soconaa hadba ka dhamaysa maarj ingiriiska dhisay waa jaamacad weyn oo qurux badan oo hurdadii oo wixii oo rag baanu gelinaynaa iyadana soddon nin baa lagu talgalay one year bayna soddon nin ka baxday waa la gelinaya eg dadkii la reform gareeyo gaadiidkii la reform gareeyo isgaarsiintii la reform gareeyo dadku wax xigsadaan waynu wadnaa midda kale inaanu berimiya samayno oo qofku wax xigsado uu qofku isla halkaa gaar qofna ilaahay mooyo cid isku halayno qofku waynu dhifi jiro isaga waxaan dadaalo ilaahayna tala saarto ya midda kale qof waynu hamad leeyi waanaad fikirtaa dhalinyaraa tahay hamad inaa yeelataana waa idinku dhiiri gelinaya marka waxay noo balana kow cadaalad ilaahayna annagana ha nawaafajiya noogu duceeya talabaad waxa weeyaan waxaynu ku ballamaynaa inaynu xidhiidhka inaga iyo dadweynaha noo dhexeeya wanaajino aan iska ilaalino qodobkaa dadku waa dadkeennii waa kala rabay inaynu bedelo kaasuna waa mid waxaa kaloo laynaga rabaa in meel aa hegsataa maana idin samaynanaana oo ku dhiirataan hebelow gaar hebelow gaar hebelow gaar qofkii wax la yimaado daraja ha noqoto lacag ha noqoto dhiirigelin ha noqoto bedel wanaagsan meel wanaagsan geyna ha noqoto dallacaada dallacood meel helib ku qorno ha noqoto xilkuna waa dallacaad darajaduna waa dallacaad ma waa laba dallacadood bidh uun baan rabaa inaynu isku ballano inuu ka korro isdhexfadhigii hore ma jirayo ogaaday imikaba taa isdhexfadhigii hore ee laisdhexfadhiyayay ma jiro kumitir waxaan ku ahay qarankan horena dhiig baan ugu soo daadiyay waan usoo dagaalamay imikana intay igu hadhay inaan kiciyaabaan doonaya oo wixii aan usoo dagaalamay dowladda baynu dubinayay sistem kii ka wanaagsan inaynu helo anu kaasaan diyaar u ahay dabadana waan haynaya